Ew. Çok. Gari yukur, adila hava adına kasa. Gel fene, gari git çarpat, çarla çıkıyor. Leskeme de yine iyi. Omur khatı sağda. Hadi, isteç. Hadi, sıkarık, hadi, sıkarık. oo saawla araya qaad walaal waad moodaysay inaan suuq ayaga cid mooyay cid kale aanay lahayn ayaana jiiray laakiin gariga jaadka waa lahay doorkeeray soo kala qabtay gaafanay wali baa oo jaadka ugu khatarsan magaalada in halkaan lagu hayo ma marabnaa intaas iska gubato wada jaadka si gubto ha gaafanay marka way intaas uun baa wala khalad xiyal amarka yaa waa way ninkan ciidana bu fuulayee yaa oo buuri ha way hadal aan dug markaa gaariga khasaare ugu sahlan yahay soo gaari saru sahlan yahay laakiinse inaan nimankan aynu tusno inaanay awooda ha ayay noo ballana way aad dad ma san tahay markaa waan arkay baabuur suu u qarribay oo iska maxaa ku raaday jigeer ama galoon jiray dabay maray markaa waa iskuysiga ugu mashquulsan magaalada ka mid yahay ma jiro iskuysiga ka mashquulsan kan baa la sheegaa waa ka ugu mashquulsan ee ugu badan baabuurta way yaa gaarigaas ma la wadaalayaa ma jirtay samaha sama dhacday mi keen saa kuma shaqeeyay dadka inaan oo sharci bannaa oo sharci ga chaandu jibiyaad iyo qoraale baba yaa aysan asiga oo qasol warkiisa qaadayaa maay ma aqligii mis baaqli aqligii oo aqligii oo walaa bisida waalidii bisaan waan oo yaa asiga waa qadimis waa askar tanaftoodii rajada raba walaahi inaan idin sharci dan ka lahayn ma sharci dan ka ma ka male wale oo chaadkaas ay rabaan saaran chaadkaas ma fidli aduun ma qaysha ka waram chaadku suud magaalo dhex maro magaagana ishek ya magaagana ishek aniga waxa isii bara si ma tiid qof qeyla afaan gaarta aha marka chaadku dib u qoya baa urta soo dariiqada su'aalan baa socda ha aniga taa soo fadhi iyo ku ayuu kugu hayaa adiga baa ugu qabadu jeeda soo ma wiki dowladda la jeeday marka waa in sharci laga yeeyo
gaadi ga maxaad ka yeelaysaan jaadka marka